السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بالشوين تصوماليات آدي أدبان يونيس سلامينا وانا نونيسو دوينينا وكمبني جيني وينا forever living product waxaan kulli maalin walba waxaan la share garaynaa oo la wadaagna wax soo saarkeena qaybo kamid ah oo bulshadeena aad iyo aad ugu munaasiba oo aad iyo aadna bulshadeena wax ugu tar balaaran ugu leh maanta qaybteenu ka hadlaynaa waa qayb ay dadkeenu aad iyo aad u danaynayaan taasi oo awal hore kiniino iyo chemical ay isku guri jireen si ay miisaankooda ugu kordhiyaan balse maanta aynu qaadan doono alaabo dabiiciya oo miisaankaaga si yar oo fudud u kordhinaya kaas oo keenaya bartii aad u baahnayd miisaankan marka uu kugu kordhinayo meelo kamid ah jirkaaga ma naaxayaan balse jirkaaga si simana ayuu miisaanku u kordhaya waxa kamid ah saddexdan qaybood waa saddex kamid ah alaabaadkeena kambaniga waxa weeyaan waa kiniin sharaab caanaayo la qasanayo iyo sharaab la cabayo haddaba kiniinkani waxa weeyaan waa bee pollen waxa weeyaan waa qaybo kamid ah wax soo saarka shinnida kaasi oo qofka ama teedka u siyaadinaya sidoo kale minerals iyo vitamins ay ku jiraan uu qofka siyaadinaya inuu miisaankiisa uu ku siyaado wax fiican oo qofku qaadan karo kan waxa weeyaan forever light ultra waxa weeyaan waa protein caano protein oo qofku qasanaya wuxuu ka sameeyay waxa ku jira halkii qaado 24 gram oo protein ayuu ka kooban yahay wuxuu ku qasanayaa 300 ml oo biyo kan waxa weeyaan aliola bitis and beaches waxa weeyaan waa sharaab waxa ku jirta vitaminska iyo mineralka uu qofku u baahan yahay muddada intan wado qofku wuxuu isticmaalayaa sharaabka waxyaabaadkan carbohydrate-ku ku badan yahayna wuu wadanaya sidoo kale haduu exercise sameyn jiray amba jimicsi badan sameyn jiray qofku uu yareynaya muddada yaro kooban si yaro siman oo jirkiisa u siman ayuu miisaan fiican ayuu ku kordhinaya aad iyo aad baan inii soo dhaweynayna ku soo dhawaada kambaniga. Assalaamu calaykum.